السلام عليكم داوديال كلنتي وعن وناكسن وحايد انكو سو دوينا برنامجك دريالك النفطة وكلا سعوتين اسبوع والبو تي فيك عالميك اي سوماري تشانل برنامج كان وحايد انسو قد بني سانيقو اي فردوس عبد الرحمن برنامجك دريالك النفطة وجيدد اسو حيد هاي ان داودياش كفا اي ديستان عشر عصوب ان او نلاش اي سي اي او نقطة نلاش او دمت فرحاد اي عوليس لعانه عشر كان ما انت قاد ايو مهم وي هاي صابت اي وحو iftiin saaraya ama sharxaya dhaqamo kala duwan ee bulshada dadka lagu arko si loo fahmo aan ama haduu qofka daawadaha ay leeyahay dhaqankan si uu uga barto cashar cusub aan inta aan casharka u gudagalin waxaan rabaa inaan daawadayaasha su'aal weydiiyo su'aashaas waxa taa ma garanaysaa qof mar walba u badan isdifaacista naftooda ma garanaysaa qof hadalladooda gaarsiiyaan dadka kale dhaawac ma garanaysaa qof aan mar walba ogoleyn inay qaladaadkooda qaataan ma garanaysaa qof ku adag tahay raaligelinta dadka kale ma garanaysaa qof aadan garanaynin shakhsiyadooda ama caad badan ka saaran yahay mar walbana isku dayaysid in aad baratid ruuxa nooca ay yihiin aan aad iyo aad kugu adag tahay in aad baratid nooca uu yahay mase ma tahay qof noocaas oo kale ah aan fikirka qof walba madaxiisa ku soo dhacay waxay tahay dadka noocaas oo kale oo mar walba isdifaacista badan aan muranka jacayl aan hadallada kulkulul oo dabko kale ee dadka kurd dhahan mar walba inay yihiin dad xun dad jacayl inay dhaqankaas oo kale haystaan mar walba ama dadkoodiiba ay saas ahaayeen jawaabtu waxay tahay maya ma ahan dad jacayl jawaabta runta waxay tahay dadka sidaas oo kale u dhaqmaan mar walba oo loo arko inay yihiin dad aad u adag waa dad farxadda ku yar tahay farxaddana qofka markay ku yar tahay waxa uu nacayaa nolosha iyo dadka kale oo dhan maxaa marka ku su'aasha qof walba niyadiisa marka hadda ku soo dhacayso waxay tahay maxaa ku kalifa dadka qaar in ay noqdaan shakhsiyad la fahmi karin in ay noqdaan dhaqamadoodii kuwa aad u xunxun dadka kale dhibaato gaarsiiyaan maxaa ku kalifaayo ma jiro adduunyada qof ku dhasho ama dadkoodii ka soo qaato because ma ahan wax genetic ah qof walbo siduu noqonaayo waxaa soo sheeb garaynaayo waxyaalihii hore uu soo maray qof walbo waxyaalaha hore soo mara dadka adag waxay u badan yihiin oo xaqiiqada ah waxyaalo dhaawacay nafsadooda waxyaalo dhibaato soo gaarsiiyay noloshii dhan marka waxay ka doorteen in ay iska xirxiraan ayna markay isxirxiraan waxaa abuurmaayo derbi waxaa qof walbo oo aa ku wareertay qof walbo aa u malaysay inuu aad adag yahay qof walbo aa u malaysay inuu yahay qof aad iyo aad iyo aad u xun waxaa u dhisan derbi darbigana markaa ka fikirtid waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fikiraan darbiga caadiga ahaa oo la arkayay oo guryaha ama beeraha u dhexeeya ma ahan waa darbi isha qabanaynin waa darbi qofka uu abuuranayo haddaba muxuu u abuuranayaa darbiga qofka dadka darbiga inay abuurtaan oo nolosha ay iska xirxiraan ay qof walba dhibaateeyaan maxaa keenayo waxaa keenayo dhibaatadii ku dhacday hadda ka hor mataal waxaa noqon karo qofka in uu meel imaaday meeshii qalad kaga dhacay lagu qoslay waxaa laga yaabaa marka labaad uu qofka meesha tagaayo in uusan qof kale dadka la interact gareyn iska ilaaliyo mar walba is-ilaalis ku jiro qaladaadadaas oo kale waxyaalaha qofka ka dhacdhacaya ama dhibaatooyinka lasoo gaarsiinayo mar walbo haduu isku dayo inuu mar dambe ku laaban inuu iska ilaaliyo waxa ceebta adduunka ugu weyneed uu la ekaato waxaa derbiga uu sii weynaanayaa oo waxaa marka dambe mugdi galaayo shaqsiyadda qofka maxaa ku kalifahay marka mar walba qofka inuu isdifaaco inuu isdifaaco waxaa ku kalifaysa qofka wuxuu ka cabsanayaa inuu ekaado qof vulnerable ah vulnerablenimada iyo vulnerability-ga iyo in aad shaqsiyadaada runta ahayd lagugu barto waxay u arkaan dadkaas oo kale inay tahay daciifnimo waxyaalaha misconceptionka badan dhaco oo dadka soomaaliyeed ay u arkaan dadka aad adagoo dhibka badan oo dadka kale hadallada xun mar walba ku dhahaan mar walba loo maleey inay dad shucuur iyo dareenba lahaynba oo dhagax noqdeen dadka qadana badanaa misconceptionkay ka qaadaan waxay tahay inay u maleeyan qofkaas inuu qof aad adag reality-ga iyo runtan waxay tahay qofkaasay toola ma ahan qof aad adag waa qof daciif ah waa qof ka cabsado bulshada iyo dadka iyo dhibaatooyinka iyo mistakeska iyo waxoo dhan qof ka cabsado waay noloshana ma noolaan kartid haddii aad derbi abuuratid
ما نولان كرتيد هدي أدربي قداشيس إنتا بستولتك قادتك مروال بكل فتيد and in terms of hadal xun ugu dhaawacday dadka and iyo ina u ogolaan weysay dadka inay nolosha soo galaan ku bartaan exactly ruuxa aad hadda taa qof naxariis badan hadda taa qof and emotional hadda taa qof and qof jecel dadka kale inuu caawiyo waxyaalaha soo dhan marka u dhibaato ku soo gaarto darbiga aad nisatid waxay kula ahaanaysaa waxyaalo daciif ah waxyaalo ceeb waxyaalo qalad ay kula ahaanaysaa markaas waxa gaarisaa xaalada in aad dadkii kale ee sameeynaa wixii dhaawac iyo dhibaato gaarsiisid iyadoo maskaxdaadii unconsciously uga dhaadhacsiisay inay tahay wax qalad ah sababtoo ah adiga dhibaato kugu soo gaartay en darbiga marka qofka sababta uu u dhistay darbigaani tola unconsciously adoo ogeyn ayuu dhismayaa maxaa marka faa'iidada ay tahay in qofka uu darbiga ka soo gudbo ama iska dumiyo darbigaas oo dadka kala dhan ka yaabiyay ruuxa uu yahay qofkan oo na dadka kale u ogolaan waa inay fahmaan qofkan shakhsiyadiisa runta ahayd maxaa ka celinaya qofka marka an example or practical waxay tahay qofka markuu darbi ku wareegsan yahay wuxuu dareemayaa safe darbiga marka qofka ka qaad qofkii waxa soo baxaysa maahan cidla ah qofka markuu cidla ah soo baxo adduunyada dhan arkaysa dadkii dhan arkayaan marka qofku wuxuu dareemayaa inuu yahay inuu safe ahayn inuu cidla taagan yahay in qof walbo target ka dhigan karo qof walba inay target ka dhigan karo qofka saas dareemayna oona u laheyn awood inuu kasoo dhex baxo darbiga waa qof aad iyo aad iyo aad gudaha weyk uga dhaawacanne taas hadii mar conceptigaas qof walba uu fahmo waxa u fududaanayso dadkii sida ahaayeen in aqbashid in aad isku daydid inaad ka bedeshid xaaladooda ama isku daydid inaad sawir ka siisid oo qofka aad dhahdid sidaan iyo sidaan sababta ugu dhaqmeysa waxay tahay hadda kora dhaawac lagu gaarsiiso waxa isku dayaysaa mar walba inaad iska ilaalisid wixii inay mar dambe ku soo gaarin but in fact runtii waxay tahay inta dhibaatadii kale iska ilaalinaysa adigii waa isxiraysaa oo waxaa isgelinaysaa mugdi badan waxaa isgelinaysaa cabsi badan cabsidaas iyo mugdigaas iyo darbiga aa isgelinaysidne waxay kuu keenayaan in shaqsiyadaadi completely dhunto shaqsiyadaada in ay kaa dhuntane waxaa waaye wareerka ugu weyn adduunyada qof qabsan karo in qofka uu garan waayo wuxuu yahay in uu qofkii kala garan waayo farxad iyo murugo in uu kala garan waayo cabsi iyo cabsi la-aan in uu kala garan waayo wax walbo inuu noqdo emotionless emotionally numb inuu noqdo qofka emotionally numb markaa noqotidna waxaa kugu soo baxaya depression markuu kugu soo baxo oo waxba aad ka qaban weysidne waxaa gaarisaa xaalad aa nolosha dhan nacdid iyo dadkoo dhan dadka qaarna siday noqdaan waxay tahay emotionska dhan inay la dagaalamaan dareenkoo dhan inay la dagaalamaan ay noqdaan sida xayawaankii oo kale sababtoo ah xayawaanka iyo bini aadamka ilaahay wuxuu kala duwaxay tahay aqli iyo wuxuu na siiyey emotions annaka inkastoo xayawaanka emotions leeyihiin way naga emotion yaryihiin oo mar walba waxa arkaysaa xayawaan xayawaanka kala dhibaataynaayo sabab la-aan so marka qof i doubt ama shaki waxa weyn iga jiro in qof uu rabo adduunyadan ku nool inuu ahaado sida xayawaankii oo kale in uu dadka kale dhibaataysiiyo asagoona ka fikiraynin ama iyadoo ka fikiraynin qofka maxaa gaari karo muxuu noqon karaa qofka aad dhibaataynaysid sababtoo ah haddaad dadka dhibaataysid waxay sameysanayaan darbigaada aad ka gadaalaysid oo kale mid ka weyn adduunyadana waxay noqonaysaa qof walba inuu ku noolaado cabsi iyo mugdi iyo xirxirnaasho ma lahan inkastoo qofka hadduu darbiga abuurto u malaynayo inuu safe dareemayo ama inuu dareemayo inuu yahay qof protected ah adduunyadan haddaad ka fikirtid ma jiro space ama luuq ama meel aad geli kartid aad dhihi kartid boqolkiiba boqol safe ahay oo qof idhibaateyn karo ma laha qof si xun ila hadli karo ma laha qof qalad ii sameyn karo ma lahan hadday jiri lahayd i think luuqaas qof walbaa geli lahay laakiin adduunyadan intoola ma lahan safe spot aad dhihi kartid intaa safe ku ahay oo dhibaato mi soo gaariso anywhere any time adoo socotid waa dhiman kartaa wax walbaa kusoo gaari karo marka ha iska xirxirin adoo og in nolosha ay saas tahay oo wax walbo og inay possible yihiin waxaa u baahan tahay in aa haddana nolosha positivity ku noolaatid in aa nolol oo maxaa la dhahaa mar walbo aa dhinaca wanaagsan fiirinaysid aa ku noolaatid sababtoo ah ma ahan adduunyadu ma aha meel wada xun ma ahan meel dhibaato bisliska gaarsiiyo waa meel sidoo kalena farxad ka jirto
marka mar walba wax walba la raadiyana waa la helaa mar walba hadaa dhinacaas fiirisid dhinaca ah inaa farxad raadisid wax walba inaa dhinaca fiican ka fiirisid waxaa ku fududaanaysa darbigaas inuu kaa baaba'o bannaanka usoo baxdid nolosha noolaatid qaladaadkana inaa mar walba iska difaacdid dadka kugu adkaata inaa raali gelisid ama qalad aa samaysay apology ka bixisid inay kugu adkaato way kaa yaraanaysaa sababtoo hadda waxaa baranaysaa inay tahay okay inaa vulnerable noqotid inay tahay caadi in aa noqotid qof oo binu aadan ah because binu aadan aan nahay we are weak ilaahana abuuray ma nihin supreme being ma nihin waxaan nahay dad wax walba vulnerable ee marka nolosha waxa kugu dhacaba wax walba kugu dhaco waxay kaa baraysaa cashir wax walba kugu dhaco waxaa ka baranaysaa experience maanta haddaa inta wax ka soo waysid completely aad ahayd mar labaad ma ku laabanayo meeshaas ama qofkan trustigaad baabi'iyey aad ahayd qof kaloo adduunyada aan trust garaynayo ma lahan waxaa noqonaysaa noloshii processkii oo inaad noolaatid ah aa waxaa saaraysaa derbi aa iska hor dhigaysaa soo markaa iska hor dhigtid derbigaas processkii oo nolosha ahay oo inaa mar walba qalad samaysa wax cusub baratid markaas lay hore u socon kartaa ma weynaanaysid growth ma samaynaysid isbeddel ma samaynaysid waxaad taagnaanaysaa meeshii waxaad taagnaanaysaa meeshii aad taagneed isbeddelka kugu dhacaayane waa mid qasab kugu imaanayo oo eh mid maskaxdaadi ku dhacaayo oo depression iyo stress iyo inaad sii wareertid nolosha aa kusii wareertid qofka raaraadinta inuu raadiyo shaqsiyadiisa runta ah aa waxay qaadan kartaa waqti badan marka haddaad darbi ishor dhigtid dadka mar walbo aa u ogolaan weysid inay ogaadaan qofka aa tahay in aa tahay haddii aa tahay qof wanaagsan dabeecado gooni ah oo different oo og tahay adiga aa qabtid oo dadkii aa u diiday inay ogaadaan ama dadkii aa mar walbo hor dhigtid obstacles si ay kuugu baran lahaayeen waxaa istaagnaanaysaa meel cidla ah waxaa joogaysaa meel farxad darre ah waxaan u nool nahayna sidaa hore u sheeg waxay tahay inaan farxno in at least aa noolaatid nolol run ah noloshaas runta ine ma noolaan kartid adigoo usoo taagan mar walbo in aa iska difaacdid wax walbo inaa qof example waxaa noqon karo dadka I think qof walbo wuu arkay ama dad qaar ayagaaba saas dhaqankaas leh and at some point all of us kulligeen waxaa laga yaabaa noocaas dhaqamadaas kuwa ka mid ah inayna soo mareen qaar iska bedeleen qaarna ku weynaadeen oo eh in qofka uu mar walba meel walba rabo inuu ka guuleysto murun haddee tahay dagaal haddee tahay maxay tahay caay haddee tahay qaylo haddee tahay kulli wuxuu rabaa qofkaas inuu ka soo baxo soo victorious anaa ku guuleystay dhibaatadaasna mar walba waa isku dayeysid inaad wax walba ku guuleysatid waxaa laga yaabaa inay kugu riixdo waxyaalo xunxun oo aad rabtid inaad ka guuleysatid oo meel extreme aad tagtid aa qofka meel extreme aa la tagtid murun oo kale waxaa laga yaabaa in aad levels ka waaweyn la tagtid qofkii aa qofkaba kow ka siisid just inaa u imaa inaa usoo baxdid qofkii guuleystoo kale mana kusii guuleysanaysid waxaawaay waxaa gaaraya shucuurtaada shaqsiyadaada wax walba waxaa soo gaaraya dhibaato ilmaha markay baranayaan ilmaha markay dhashaan waalidku waxay sugaan in qof ilmihii hadal bilaabo waxaa la fiirinaya dhaqankiisii waxaa la fiirinaya ilmaha siduu wuxuu jecel yahay wuxuu neceb yahay waalidkane way aqbalayaan qofka binu aadanka ene waa saas marka soo baxda adduunyada usoo baxda qof walba wuxuu rabaa noocaa taa inuu ogaado waxaa la rabaa in dadka especially dadkaadii oo blaadkaada dadka kugu soo dhow dadka xiriirka gooniga aa la leedahay waxay rabaan inay ogaadaan shaqsiyadaada runta ah marka shaqsiyadaada runta ah derbiha iska hor dhigin dadka ha dhihin ha tusin inaad tahay qof adag ha dhibaateynin dadka kale hana isdifaacin mar walbo qofka aad adag iyo qofka aan aad adkeen waxaa lagu ogaan karaa qofka aad adag waa qof emotionskiis iyo dareemihiisa la socdo qof markii laga farxiyo farxi karo markii wax yar loo keeno appreciation le asxaantu shukran dadka dhihi karo markuu wax saada arko ka nexi karo qofkaas waa qof nool waa qof aad adag qof ka socon karana waa ma ahan qof daciife qaladka weyn oo la aaminsan yahay waxay tahay dadka mar walbo ama ilinta badan ama maxaa la dhahaa wax walba fahmi karaan oo emotionskooda la socdaan inay yihiin dad daciif ma ahan anaana kuu sheegaya maanta ay garantiyo qofka daciifka waxaa waaye qofka oonan ogoleen inuu dareenkiisa tuso dadka
وقفك دربيق ودسيني وقفك ضدك إنه مر وبدي بعتيره وقفك سواي قفك ضعيف كين قفك سواي قفك لا أباهن إن لا عاويه إن لاش لفهنسية أرنت سيتها مر كمر والبا أو دربيقة يو إن حالة ده إسكحر حرت ضدك وحجاري ساحتها وقت ضدك كوجسر وعم قفك كوجسر دواحتها وبرو وقفك تاني وكو أركو قف آنن وحبة دريمن دقح إن دقال لذي إن دقال لذي إيه بربر كي إيو ضد بدن وحي وجيين إن نقدان دقح ضد بدن أو حي يمبنو آدن ويجي لكن وقت دقح سعدان بدن كود ضد كاسنة وين جو ضد بوحان بلشدين يكو جران وح وقف كأسيك كان صدي معها ووح دبا تكنت مرك إن ترتيب ترتيب لو فهمو لقصو قدبو قف كي برنان كي إمادو قف كفر حسيده قوي هاي محي أفو الزهنسا نورش إني أفو داتو علاس بادن إنو كردعون عشر كان ما انت سكو سابسين هاي وحي سؤاله وحاليكو صدر على دريال كنفتا at somalichannel.tv وحاوكم هاد علينا يا دادكي سؤاله إيدي صدري دادكي سؤاله إيدي صدري دادكي رأي يقود إيو هنبالي هذا ونأكسن نوغو صدري إيميلك عشر كان ما انت نسدع شاقي سؤاله يسي الرأي يقى وفكي رابع إنو كسو درصدو في إقو صدر على دريال كنفتا at somalichannel.tv آدي هذا مها سنتهين اسبوع الدنبو عشر عصب إيو إله سبحانه وتعالى نكون بدينا سكوكين كانوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.